gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Abokar Suudi ayaa xilki u kala wareejiyay. Agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka magaalada Caynaba, waxayna xafladda xil wareejintu ka dhacday cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Ugu horeyn halkaas waxaa ka warbixiyay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray cisbitaalka magaalada Caynaba agaasimihii hore cisbitaalka magaalada Caynaba Cali Cabdiraxmaan Maxamed. Maxamed Maxamed soo maray 2017kii bisha 4aad baa la soo magacaabay. Markaa waxa isbitaal xiran oo aan hay'adii joogin oo markaa la dhisay, markaa nasiib waxaan u yeeshay inaan la kulmo hay'adii la yiraahdo GED oo 3 sano gacanta ku haysay. Isbitaalku adeegyada uu bixiyo waxa weeyaan isbitaalada adeegyada waaweyn bixiyaan marka laga reebo qalliinka. Markaa isbitaalku wuxuu u shaqeeyaa maalintii oo bishinka oo kale, tusaale ahaan ilaa 150 qof baa yimaada oo la daryeelaa. Bukaan jiifkuna waa sida caadiga ah, waxay ku xidhan tahay in kiisaska imanaya iyo xaaladda waddanka ka jirta. Wasaaradda iyo wasaarada kaleba inuu si hagar la'aan ugu shaqeeyo. Sidoo kale waxaan halkan kusoo wareejinayaa isbitaalka markii hay-adda GED qabatay waxaa loo sameeyey qorshe lacag ururuna oo $100. Marka baahiyaadka laga reebo wixii laga iibiyey iyo wixii laga dhimayba, isbitaalka hadda waxaa akoonkiisa ku jira 36,762,000 baa ku jira. Kaliya maaha lacag isbitaalku leeyahay, waxa weeye lacag gobolku leeyahay. Sidoo kale waxaan wareejin doonaa oo aan ku wareejin doonaa agaasimaha cusub. Isbitaalku wuxuu leeyahay 2 ambalaas, buliiska uu ka kooban yahay isbitaalku haddii aynu soo koobno waxa weeye 6 sariirood. Sidoo kale oksijiinta isbitaalka oo haysta waxa weeyaan 6 oksijiin. Wixii kale qoraal baan ku gudbin doonaa intaa markaan kaga yimaado. Waxaan kusoo dhoweynayaa agaasimaha cusub ee isbitaalka Cawil Faarax. waxaan leeyahay ilaahay ku fududeeyay xilka lagu soo igmaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, aadna ugu salaamayaa dhammaan dadka ku nool gobolkan, ugu horeeyo wadasaabka gobolka, isiduwaha, agaasimihii hore ee imika igu wareejiyey. Koley hadal badan mid taalo, hawl badan baynu u baahannahay, wax badan baa ka dhiman dhakhtarka, wax badanna waa la soo qabtoo fiican. waxaan insha allahu tacaala kusoo kordhinna uu jiraa deyntii karaankeenna ah. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa, insha allah soo duceeya. ugu dambeynti halkaas waxaa ka hadlay wadasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, duha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar. gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi. wallaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu isagu nimay xafladii kala wareejinta agaasimihii cisbitaalka oo aan ku wareejinayno, laga wareejinayo Cali Cabdiraxmaan, laguna wareejinayo Dr. Cawil Faarax Jaamac. Agaasimihii hore waxaan leenahay wixii aad qabatay Allah ha kaajisaa isiiyo, waad ku mahadsan tahay, dadkaagii baad wax qabatay, wax fiican baad qabatay. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaanu kaa rajaynaynaa halkii uu taagnaa cisbitaalka iyo marxaladii uu ku jiray inaad sare uga sii qaado oo aad dardar geliso. Halkan aynu maanta joogna waa cisbitaalkii weynaaye Caynabo. De xaflad idin qaban maayo waxa weeyaan xafladaha waa tii la joojiyey. Habase ahaatee warqad baa dee inoo timida, waxay noo yimid kala bedel shaqaale, waana sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay. Shaqo xumaan may jirin, wax cabashiina may jirin. Runtii wuxuu ahaa Cali nin howlkara oo waqti dheerna meesha gacanta kusoo hayay. Waxa weeyaan sunnaha dowladnimo unbay ka mid tahay in kolba si shaqada loo dardar geliyo, kolba ciddii dowladdu ay doonto ay usoo dirta u egmato wixii dokumentiya iyo wixii agaba iyo wixii agaasimihii hore gacanta ku hayay ayuunbaad ku wareejinaya agaasimaha cusub. Waxaan intaasi waxa weeyaan inta kala wareejinta. Cabdisamaan Ismaaciil Cabdillaahi, wararka Badcas TV, magaalada Caynaba.